دولده هوسي دقمده بربره ايا مانتا قيبسي دير كلا دوانا لغو بيري دوانا حافدها كلا دوانا مقالة بربره مشروع عن البيريستا وقيبكا عقاري بقالة بربره ايا واحد قوده هم بدولده هوسي دقمده بربره ايا مانتا قيبسي لباكون ايا شان بقول او قيد وحنا مامولك دولده هوسي دقمده بربره ايا شيغان انا اي بيري دوانا الا صدن كون او قيد شانتا بلاده سوس عطا وحانا وغورين ببرنامج كان رقابيستا كهاد لي لي ماير كان مقالة بربرا عبد الشكور ادن يهو ياها فلين تدورد دو سيه دنگ مدى بربرا بكرين عدن عدي وحانا شاقين انا يكاقو انتا يكام معمولهان انا اي مقالة بربرا يكوب بيران حلقة قبوبا عدير آدو ترابدان سي اي مقالة بربرا ونغوتو مقالة عقارن وحانا سيدو كرسوه ينقوم مهاد نقين تدوين هيا وكا قيب قاتا دير بيريستا مقالة بربرا ساكا او اي بيشو تهي افريل لاتن كي بيشا sagaalad ee September 2020ka halkan waxaynu taaganahay bilaabista mashruuci cagaarinta magaalada Berbera oo 2020ka imiko ino bilaabmay hore ayuu soo bilaabmay mashruucani oo ahaa mid ay golaha deegaanka ansixiyeen oo ahaa Berbera oo cagaaran aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay bilowga maanta aan la bilaabayo dawladda hoose oo iyadu dhisa soo diyaarisay marka horeba oo iyadu iminkana qaybinaysa degmooyinka ku qaybinaysa aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqnaa maanta halkan u taaganahay inaanu si aan baqaadno berbera cagaaran oo nadiif ah waa mashruucii ay 2018ka dhamaadkiisa bilownay xilimada golaha deegaankuna ay si aqalbiga ku ansixiyeen waa mashaariicda inaga hirkale runtii aan ku naloonayno maantana waxaynu halkan u taaganahay inaanu qaybino 2500 oo geed oo inaanu shanta xaafadood u qaybino si siman iyadoo qayb ka yahay in ambaqaadkii 2022ka waxaanu galay qaboobihii bishii 9aad dhamaadkeedii ku jirnaa marka waxa weeyaan waa inaanu bilowno dhirtan aanu qaybinayna waa dhirtii ay dadweynaha reer Berbera sida tooska u beerinayeen ma aha dhirtii dawladda hoose iyadoo ay beereysay ay maxay tahay xarumaha dawladda iyo wadooyinka ay ku beereysay ma aha 2500 geed halkan waxa jooga gudiyadii 5 xaafadood madaxdoodii qaybtii fulinta waxa kale oo jooga xukaymihii ee 5 xafadood ka shaqeynayay 2500 isla qaadanay in geed kasta qofka qaadanaya iyo magaciisa iyo sectionka xafadu galweyn qoreyna waana la soo kormeeraya maanta oo ah hordhicii jiilaalka madena aad ka reer Berbera ama aad ka deegaankan waan rajaynayaa inuu qabowgi maalinta maanta ka dambeysa soo galayo waxaanu wa furaynaa ku hor furaynaa inay dadweynaha ay beertaan dhirta oo magaalada halkii aan ka sii wadno aan jaalaan qodobba xoga ayaan uga yara faa'iideysto qodobka koowaad mahadnaq wey waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha reer Berbera ee dhirta iyagu beeray marka aad baan ugu mahadcelinaa afarta xaafadood waxaanu gaar ugu mahadcelinaynaa oo koobka qaatay oo lambar 1 ka sidataa marka horena population ahaan ugu badan xaafada Buurashiikh xaafada Buurashiikh oo dableeshahaana ugu badan ayaa lambar 1 ka qaadatay oo noqotay dhirtii ugu badneyd ee shacabiga dadka reer Berbera beertaan beertay dadka reer Buurashiikh waxaan leenahay aad iyo aad baan mahadsantihiin waxaan mar labaad hadana u mahadcelinaynaa qof muwaadin ah oo degan magaalada Berbera waa Jaamac Oomar weey waa kambaniga Oomar la yiraahdo 2057 geed ayuu muddo 2 sanadooda beeray 2 sanadooda waxaan leenahay aan isu diyaarino inaynu ugu yaraan 30,000 oo geed waynu beeri karnaaya aynu beerno waxaan aad ugu faraxsanahay wixii hore xil la beeray xee aynu gacanta wada saarnayna iminka maanta ayaheedu waa la arkaa oo waxay ku muuqataa maanta meel walba dhirtu way saysataa ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi waxaana uu dawladda hoose degmada Berbera uga mahadnaqay mashruuca underbeerista Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyay maanta inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu dhirayntii mashruucii dhiraynta ahaa ee dawladda hoose ka bilowday halkan ee qorshaha uu sameeyay inaynu halkan maanta haddana dib ugu ambaqaadno qorshihii sanadka cusub ee soo socda aad baan uga mahadcelinayaa dawladda hoose qorshaha fiican iyo nidaamka iyo dhiraynta ay ugu talagashay inay Berbera ka dhigto meel cagaaran runtii dadaal badan baa ka muuqda waxaanu arkaynaa inoo muuqata oo aan doonayaa inaan aad uga mahadceliyo
dawladda hoose runtii shaqadeedii way qabsatay dheeraadna way ku dartay. Waxaan doonayaa inaan si gaara maamulka iyo golaha deegaanka aan uga mahadceliyo taa Salabaan Cilmi Siciid telefishinka caalamiga Aerial.